بلادي بلادي ما دي كلوش بابو بهاي دي كلوش بابو بهاي او دي سارا لوش بو من دي كده ماذا بقى يا من دي كلا ده يا طف دي كلا ده ها وبحال وش هو دي ما دي كبر هنا دي كبر هنا ادو ما هي سدي بحالو هي وين دوغ صدقه وارون يا مي شو هي ساده ها شو سا وهذا من هناك سمعت هاي ها من بيجي كلام ماله مو شو هي سا ها وشو بيا ما حد كش غي ساده ما كش غي انو ها anugu waxa ka shaqeeya ha wixii beelahan baan basriya sidee sidee basrisa ya wixii dagante eh ya aya tayac tirade waxaan ma fahmin waan heede shaqadaadu waa nooc ma shaqadeedu ha tuug baan hayo waxba hadda ha waxaan hada wariyey kale dhigu ma haysa ha dhigu waan haya oo ma shubaysa shaqadeedu waxa lagu yidhi anugu dhigi baan hayna ma shubaysa bas war kan laga tuugi samayn laga ha ha leena ke leena ke nare war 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 way dad oo yaa maati war wad waxa kasta ka shaqey wax kasta ka shaqey anugu malli waaye waaye wa tiktok ah ninka daddy dhigu deeqalo ila ma shubaya waxaba sax dabeedo waa kuma weyla socdaa sax ma adeero adeero ade he iga goono maade diga digedi waa kaas edelku ku jiray dig ay ma biiba misawa ee misawa babbe wal bukhari yahay waa mubaki waxa weeye ha ha diga ga sheegay ha ha di waxa weeye kan cas ma aragtay xoolaha laga gooray ha ya ha waa diga digi gudaniga oo caadiga saxda weeye de inta saraxu shuba ya kasta ka shubo mahalay qofu ha jiifsado walaal walaal soo saax soo jiif ha marka waa yahay bal maana ka garan maana horay niyo maya wadan niyo weli dig bas way saax dig de marka ma yala saqalaya maya marka waa ma la saare maya hada waa ajir aad shaqaysanay soo ay loo dig tiktok waan la jiifay inta waa na saax khana soo is bambaan ay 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 iska soo red ma ha waa aad iyo hunaa tan gumida waa jacayl weey aad iyo jacayl ila war buu weey buu yaa waxa taa qaran waxa ay isku tahay imanka midi ha wuu taraa laga shuba intan tiktok ku hayo inti isa mushirkaan kadan yaa yootan war mushirkaan kadan war ciikar ma waxa gaayar oo kuna shan boqol oo siis kuna shan boqol ah kuna shan boqol meerta oo maxaa doonaysaa hada waraa ma hor meena qol hadlayno qoor shaqo culus baan hayaa waxaan ku soo qoray marka wayan war uu kugu jiraa oo maanka ka dhacayo yaa oo waxa baan ka noqon kugu jiraa iyo cusub iyo cusub baa soo gelay intii qaar ka soo dhama ku hadhay ho lacag meel isu dhiibay ma waa qorod oo waxa miya khayf waxa ka mid maya waxa kala dhin maya waxa hay hayaa hay Allah kusii hay ariya ana shaka inni
مساجد مين كذا والله قفر ما تقرين هاي مين وذات وي وهي